مناسبات لغو حسيني مالنة عالمي غاه اي بدها دونك جون سيديت ايدا ايا وحاي كدعدي مغالا ده مقدشو وحانا مناسبات دانسي وده جيرا او ديار يي وزار داها كالوماسيغا يدك داها حكومة دا فدرالك صوماليا يدونا وكا قيب غلي رئيس الوزارة كوحيغينك حكومة دا فدرالك صوماليا وزيرك دك داها يقاديدك بدا حكومة دا فدرالك صوماليا حلبان مريان اويس جامع ايا واربحينك سيسي رئيس الوزارة كوحيغينك دالك مناسبة حسكة لقوم موسى يي نظيفين تحيبها ودن رئيس الوزارة سيداد أركيسو أما هوريب لقوم شاقي حفلة دان وحيكو بيقن تاسيديد جون أو أهمالين تبادها أما حيبها الدونك سوماليا وحيرون تيقيب إكا قادة نيسا فيردورك أما بدقابك حيبها يددك كفا إيديستا حفلة دان أركيسو مدن رئيس الوزارة ما أهن مد هيئات عالمية أما أجنبي إنك كالميين ومدى الصوماليات أيها إسحيل ساري إنه برنامج كان مانتا إسورة قليان إنه حسان قابك إيو حسايان وحي كردقين رونتي سيداد أركيسو حفلات شاقو ورونتي لغو نظيفين آيو حيبت الليدو إيا ميلها كالي رونتي وحا مهمة دوين أنسين إنا نولها كون نول بدا إيو ديغانة ودو ودو حيبها إن رونتي بدو قابكو دي إنا نكوار هاينو ودن كينا صوماليات بربر بدانا كود عاي waxaan sugaayo waa hawl badan oo aad arkayso xeebaheena ma ahan kuwo runtii amaan badan qaba oo dhinac nadaafada marka laga fiiriyo laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya maanta waxaan balan qaadayna ra'iisul wasaare in xeebaha si nabad ah looga shaqeeyo oo nadaafadoodi loo xalira loo sugo adigana runtii waxaan u maleynayaa in doorkan runtii wax weyn aad ka tari doonto maadaama aad tahay xiriirihii arimihii badda oo runtii aad jeerka u ahayd إن أدمانت نقل السوق يبقشو شرف ويني نوتا هاي دمان دادك كفا إذا يستحيبا هادالك رونتي وحان ربا إن أن عاو أما مانتا أن كوبالان قادنو دمانت إن شاقا إنو نقطو إن أريمها بادهان إنو نقطو مدنانت أغوه الرئيسة سومالي إلا إذا هاي ما داما ماشا كليا رونتي قيرات كن إيا بادا أغو دير أما حيبتا أغو دير أن لين هاي إن أي رونتي إنو نقطو ريسورسيقا كليا أن لين هون كفا إذا يسان وما دير نايو أركان wax muhiimad leh oo umada Soomaaliyeed Ilaahay ku maneystay runtii aadan kaaga mahadcelinayna ra'iisul wasaare inaad naga soo qayb gashay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa sheegay in badda dheer ee dalka Soomaaliya ay qayb ka tahay ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee dalka ayna muhiim u tahay sida uu hadalka u dhigay in laga shaqeeyo hagaajinteeda waxay maanta ay noo tahay in shaqo wanaagsan in aynu xusno kana hadalno sideebaynu u wanaajinaa badeen Soomaali khayraadka ugu muhiimsan ee ay maanta leedahay khayraad kala duwan oo fara badan bay leedahay laakiin Soomaaliya waxa ay Afrika dheer tahay inay tahay dalka ugu xeebta dheer xeebta dheer ee 3000 iyo dhowrka 400 kilometir ah oo ay ku jiraan dhamaan khayraadki kala duwana kaluunki manaafacaad sigi kale badaha xeebta dheer oo laga beeri karo dhir wax soo saar kale sida timirta oo laga helo laga faa'iideysan karo khayraadka kala duwan ee badda shidaalkiiba ku duugan macaadin kale oo kala duwan ba ku duugan marka waxaaynu haysanaa xeeb dheer oo hadii aynu ilaashano kana faa'iideysano manaafacaadkeeda nolosheena iyo taubadkeena mustaqbalkaba ku filan karta waa inuu ilaalinaa deegaanka badda oo hadii ay dikhow ku yimaado leefalka baddu oo kor isbeddelka cimilada adduunka awgeed kor u kaco u geysanaysa aafo deegaankii iyo bilicdii dalka iyo dhirti iyo waxyaabihii kale wax soo saarkii xoolaha sameyn lahaaba in laga shaqeeyo badda wanaajinteeda iyo horumarinteeda oo wasaaradaha khusaysiyada dawladduba ay iska kaashadaan waxay laf dhabar u tahay dhaqaalaha dalkeen waxaan leenahay xeebta dheer oo dalxiiska iyo biijajka iyo meelaha lagu dabaalan karo ama lagu nasan karo aynu ka horumarin karno meelaha dhaqanka ama taariikhiga ah oo aynu leenahay aynu horumarin karno dhinac kasta oo laga eego Soomaaliya waa dal qani ah xeebta dheer baa laf dhabar u ah wax soo saarka xoolaha iyo beeraha ee kala yadalka kala duwan ee leenahayba ayaa ka mid ah haddii aynu gacmaha isqabsanno kana faa'iideyno dalkeena saynu ilaalinaa saynu uga faa'iideysanaa waa inagu filan yahay waa inaga badan yahay run ahaantii dunida kale inuu waxyaabo badan oo dalkeena ka soo baxa waa ka faa'iideysiga ka manaafacaadsiga xeebaha ay ka mid tahay aynu u dhoofin lahayn meel wanaagsan baynu ka taaganahay la dagaalanka burcadbadeeda iyo cid kasta oo xeebaha waxyeelo u geysan karta inaynu horumarino gacmaha isqabsano wasaaradaha ay khusayso iyo dhammaan xukuumadda ay u timaado maamulada kala duwan iyo gobolka banaadir dhammaanteen iyo shacabweynaha Soomaaliyeedna ka wada shaqeeyaan waa hawl aad muhiim u ah oo fiican run ahaantii waan ugu hambalyeynayaa wasaaradda gaadiidka
badda iyo dekedaha iyo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka baddaba shaqadan iyo dadaalkan iyo shaqaalaha wasaaraduhuba ay sameeyeen iyadoo ina cidnay naga caawinahayn oo inagu isku tashanay inaynu maanta ka shaqaynayno nadiifintii iyo khashinsaarka xeebteenna aynu ka shaqaynayno inaynu ku ballaadhinno halkaanu ay ka bilaabanto xamar laakiin dalka intiisa kalena aynu ku ballaadhinno oo sanad walba ay inoo noqoto dabeecad in dhammaan xeebta soomaaliya ee 3,000 kiiloomitir ka badan ilaalinteeda iyo bilicdeeda iyo wanaajinteeda iyo horumarinteeda aynu ka wada shaqayno. Waa idinku hambalyeynayaa, waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed ay uga helaan faa'iido ballaadhan. Xuska maalinta tan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Kenya ay soo damacisay in ay qayb ka qaadato badda Soomaaliya, inkastoo taa ay ka wada dhiidhiyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ibrahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Bulsha TV, Muqdisho.